kusoo dhawaada channelkayga Amina Beauty adduunka meel kasta ka joogtiin waan ii salaamay asxaabta maanta maxaa rabaa inaan la sheergareystaan so excited aad u faraxsanahay inta maxaan ku hasaa alaab in bacaadahan oo Jabiiba maxaan ku hayaa inta Pixi aan ku hayaa oo la dhahayo glowing. Hello glowing. So thank you so much Pixi for sending me this amazing beautiful package and beautiful product. So maxaa lahay company-gan oo maxaa la Pixi la dhahayo maxay isoo dhiibeen alaabtooda isoo dirsadeen. So sidaan u dhahay maalin kasta samee video ma ogeyn mashquulkayga batay. So maanta aan jeclaaday inaan sameeyo badanaan maxaan sameeyaa dabiicaan sameeyaa especially maxaan u sameeyaa walaalahay adduunka meel kasta ka joogan oo Soomaali ah. Especially walaalahayga Soomaali oo haleenin alaabkan oo maxaa lahaay alaabyaalahan oo company-yalaha sameeyaan. So aan u sameeyaa badanaa maxaa lahaa alaabaha dabiico la isku qasqasaayo. Video aan soo wada asxaabta insha Allah oo waxaan ka soo hadli doono oo very important u tahay dadkeeni Soomaali. So maanta maxaan sameeyaa alaabtan aan soo dhiibay company-gana ay soo dirteen oo surprise iga dhigan oo anigana markaa arkay aad ugu farxay aniga igaarsiiyay iniga igaarsiisan ina oo maxaa la company alaabtood ii soo dirsan aad u mahadsantiin and isna oo maxaa lahaay ani company ajnabi wuxuu inay soo dirsan hadda company Soomaali sidii Naima Brank sidii oo Lady Boss K maxaa la oo kaalaheeda iyo barfuunkeeda iyo kabaheeda sida warqad. So video more maxaan soo wadaa Naima Brank oo lipstigeed ugu dambeeyay oo isoo dhiibeyso insha Allah mar dhow isoo gaaraya iyo maxaa la facial movement-keeda and maxaa la shiribkeeda aad u haday sida wajigeeda ka dhigay. So maxaan jeclaadaa ina aniga ni sharbo aniga aad ugu hala doonteen. So laakiin maanta company-gan oo Pixi aan la sheergareysanayaa. So maxaa la hadii wadamahan aad joogteen oo maxaa lahaay Europe waa ka helaysin UK-gana waa ka helaysin Mareykankana way haayaan. So maxaa lahaay anywhere oo super dragon waa lagu gadaa alaabtooda. So package-ka isla furayna. So address-ka waa kasoo qaray because inta address-ka ku qoran ma la rabo address-ka ku dhigana soo dhigo. Markii package-ka aan furay saasi oo ogtahay I'm so happy aad u faraxsanahay. So alaabtoodii saas oo yaala asxaabta alaabta soo yaala asxaabta in baadimo Jabiiba why I'm so excited. maxaan noo sameeyaa wajiga noo soo mariyaa inta maxaan ku hayaa glowing tone aan ku hayaa glowing maxaa la cleaning gel aan ku hayaa meeshaan and moisturization ka saas oo yaala really alaabtooda ma isticmaalin ashaarigood waa qabaa laakiin let's just check it. Use AM and PM. habeenkii waa isticmaal kartaa maalintii waa isticmaal kartaa inaan alaabtoodii wajiga kuma saajay lagu dhahay and maxaa la avoid lagu dhahay indhaha hoostooda meelaha indhaha kaaga yaala dhan avoid gareey ku dhahan biyo ku nadiifi ka bacda maxaa la wax qaleel ku qalaji wajigaaga. So inta maxaan ku hasaa glowing tones aan ku hayaa glowing tones ko saas oo yaala qatar waay wajiga hada wili ma furin. I can't wait. I'm so excited. I don't فرحتنا أصحابته. So سجن هبينك يسوي حياة مرسليسا إن محو كودرايا brightness أو كودرا brightness محل وضع وعدانو كودرا 15 brightness 15 أنجعلنا الله 15 ها brightness إن 15 أو كودرايا إن محو كسيا إن محلها هاي إن healthy glowing أو كسيا healthy glowing محل عافيمات أو محلها هاي أو 15 dhalaalayo oo maqaarkaaga oo ku taraya and maxaa lagu talgalay and for all skin type lagu talgalay maqaarka soo jirka soo markano loogu talgalay isticmaal karaan. intana maxaan ku asaa asxaabta maxaa lahaay and glowing tones oo jirkoodan ku asaa saas oo yeela la la massage 2-3 drop and clean tone skin before moisturization. Okay markii oo wajigaaga oo tones ku sameeyay oo nadiifisi ka bacdi alaabta mariye wajiga. So anaan la sheergareey step by step aan ku saan ka bacdi asxaabta inta maxaan ku hasaa alaabtooda kala ku hasaa mahan oo
aloe vera waa laga suubiya dacara laga suubiya I love dacar waan ka dambeeyaa dacar wuxuu daray ilaahay baa og okay jirka sama qaarkiisa isticmaal karaan alaabtaan usigani so aniga baan ila share gareed lahayd sida loo isticmaalayo dee okay kan maxaa waaye on the glow waaye so skin treatment so alaabtaan usigani saas u yaalaa maxaa lahaaye sidii oo resaata camal waaye moisturization ku qoran maxaa ku qoran use in the face and lips and body and hair wajiga faroogashimaha jirka iyo macaltimaha okay vitamin D aa ku jira vitamin D haddii kaa maqanaya markan u baahan tahay bano so alaabta vitamin D aa ku jira asxaabta so asxaabta maxaan sameeyaa wajigayga nadiif waaye very clean waaye jawaan biyaan kusoo dhaqday so maxaa isticmaalayaa alaabtan aan kusoo bilaabayaa oo la dhahayo Pixi Skin Treatment Glow Tones and Cleaning Gel aan isticmaalayaa kuuga kana kusoo bilaabaa saas oo u yaalaa oo afwa wajiga dhan la soo saara so indhaha ka alaaliya lagu dhahay indhaha soo marsiinin please 30 second kusoo sameeyaa lagu dhahay عرفوا هذا وهلا سو كبعدي أصحابتي محسمية وجيجي صراحة سيا سو دافسيت وجيجي مكودا فيسي كوسا ما تجريه اوكي أصحابتي دي وجيجي وانكو صراحة سيا سيدا وجدين كبعدي شو كمان عندكم هسا وابك هالي فراشو سيا وجيجي وجدين مكاشن اوكي اصحابتي هدا maxaan ku sameeynaa wajigeeni toon aan ku sameeynaa toonkan isaas u yaala so freshy inta maxaan ku haystaa suufkaas aan ku haystaa saas u yaala so sana usoo qaadalaa toon aan kusoo sameeyaa hadda wajiga qof kasta isticmaal kala ay dhahan qof oo any skin haddii qabta khaleel hadaa qabta qoyaan hadaa qabta saliid sida aad rabtaa wax yaraan kusoo darsanaa because waan bakaleeya jabin wasaqaasa kasoo baxay waa bakaleebe اوكي صحابتي بعد ما استعمالها ان سكين تريتمنت كلو ان تونز او محلها ان شرب كودي انا استعمالها ساسو يالا اوكي لما الله سدح دروب ان بجيجايغا او محل بيفور او كرين wax soo marinayn lama la saddex dhayn bad ani afran ka soo dhigaa because wajigayga ana inta raas aan oray si fiican qaboob kumsaajay dhahan ha was arfaa هذا أول أصحابته ستيك واي أوكي كبعدي أصحابته محل سمية إن جيل كان صومر صلايا أو محلها إن سيدي كريم كعمله واي أو موستريشن هايدريشن إسي أي بجيجي واو صومر أي بجيجي تصون ويالا
ساسو أو ينخلي سجلان خويان ويجي خلال يجي سليد وابل استعمال كلام منها ساسو يانا أنا بجوا صوم سكتا سو كي أكل كش لمريا عمل واحد اوكي اعرف احساسي ملو اوكي اوكي مش ماس مرينا oh my god I love it وابك عليه وابي عجبي وو سيدي او سلسلة عملتي وجهنا صومرينا بحاجة وجهه دهن of course أنا وجهي خلال زائد وابح أخويان اللي جعل هاي سو أصحابتي دي وجهي واكنا مقهشين مش ميدا سبيبة وابا حالي بجدك وابي عجبي أصحابتا I love بجيجي سيدو وصباح جبيبة وصباحي so fresh انو اقتا وجدين ميك اب دامو لباهنا جيد كان وابي انفعان كنا جيمك مركي تغايا بمرسلابنا مع الوجيجي مع الجيرك انا مع المدحة كروجي على فيتامينا كجران دي so فيديو انتو كتو جبيا أصحابتا دا فيديو وان كاشوين تمسار صوبيا أصحابيني لا شير جريستا كومنت كبحية بيلك تابت بيلك معنيس محاوى فيديو كسا أنيق سو بليو سيدو إنيقو نيقو سو جارو هذا محاروين أني دو always stay Jabiiba هذا محاروين أني دو مع السلامة